مختار محمد عبد الله يا عبد الشكور محمد عبد الله waxay ka mid yihiin dhalinyarada saddex ah oo walaalaha oo ku nool magaalada Ceergaab isla markaasna hibo qoraal mid aqooneed iyo cilmi diini ah bay Ilaahay ku manaystay waxaan kula kulmay dhawaan magaalada Ceergaab waxaana wareysi kooban aan kula yeeshay buurta daaladusheeda ay iga warabeen buugaag ay qoreen heerkooda waxbarasho iyo himilooyinkooda nololeed sidoo kale waxay dardaar kooban iyo fariin buu direen carruurta dhigooda ah ee gobollada kale ee Soomaaliland ku nool carruurtan oo daahan dhowr iyo toban jir ka yar ayaa si kooban ila wadaagay aqoontooda waa kan ugu horreyn mukhtaar yar oo waxaanaya buugta uu qoray isagoo fariin u diray carruurta la midka ah ee Soomaaliland waxbarashadeedii ugu horeysay waxaan ka bilaabay macaamad waan dhameeyay ilaa filiga Qur'aanka 2013kii ilaa hadana gacanta ku hayo waan suuciyaa waxbarashadeedii labaad waxay ahayd Maxad Ibn Kathiir oo Ibn Kathiir loo dhaho oo aan dhameeyay sanadkan kulba buugaagtaasi waxa weeyay ilaa xadii umaraynayo lix toddoba meelaha waa gaadhan marka adigu markii hore marxalado badan bay la soo mareen mar aan yaryarayn jiray oo qaab maxay tulmaasay jahaan oo kale oo yaryar waraaqo yaryar u qori jiray ardayda iskuulka iyo maxadka aan u qaybin jiray iyaga ku qoran yihiin maahmaahyo adkaar iyo axaadiis hadda waxay meelayeen adugu aakhirkii marxalad daabacadeed markaa waxaan soo bandhigay adugu buug midna waa i socda hadda adugu soo baxay daabacadeed maxaa la yidhahdaa waxaa la dhahaa waa buug af carabi ah islaaxu dhaat albayn baa la dhahaa wuxuu ka sheekeynayaa heshiisiinta dadka sida magaciisa ka muuqata waana buuggii ugu horreysay ee aan qoro kan qoraalka waa fadli ilaahay iyo arrin ilaahay nagu manaystay mar labaadkana waa arrin laygu dhiirigeliyay inaan wax qoro marka adigu mawduucan waxaan kasoo dheegtay ugu horreyn kitaabka quraanka iyo xadiiska nabiga sallallahu alayhi wasallam waxa ka dhahan inta kadib waxaan akhriyay kutubta culimada aqwaasha ay ka dhahan kuwaas oo xisaab culimada diineed iyo culimada sayniska waxaan soo jeedin lahaa horta marka ugu horeysa inay dadaalaan wax bartaan kala bilaaban waxbarashada halkay maxay toolay asalka waxbarashadeena ugu muhiimsan uguna qaayaha badan oo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa ta'aala la baratamaan dhalinyaradooda asaagooda ay ku fikiraansay bulshadooda iyo dadkoodaba wax ugu qaban lahaayeen una horumarin lahaayeen Cabdishakuur oo daahaan ka weyn Mukhtaar Maxamed Cabdalla isla markaasna dhalasho ahaan isku xigaan ayaa isagu ka duwan Mukhtaar isla markaasna buugta uu qoray ay ka mid yihiin kuwa Soomaali ahi waxa uuna ila wadaagay buugta uu qoray ururka uu ka tirsan yahay wuxuu ka qabto iyo weliba isagoo fariin u diray dhiiggiisa dhalinyarada ah ee la midka ah ee ku nool Soomaaliland guud ahaan waxaan qoray sidiisa ilaa lix buug baan qoray oo u badan luqadda carabiga lab uun ayaa Soomaali ah laba ayaa Soomaali laba Soomaaliga maxaad ka qortay labaduba waa iska baraarujinta dhalinyarada mid waa fariin ku socota dhalinyarada oo gaara midna waxa weeyaan xishoodka iyo ka hadlayay dhaqanka waana isbarbardhig baad u muuqaa leegyaha waa kaad u socda aan jeclahay inaan soo bandhigo guud ahaan dhalinyaradu aad iyo ururada bulshada aad baan u jecelahay ka qayb qaadashadooda iyo taakulayntooda waana mabda'a kaliya nagu dhiirigeliyay ama nagu dhaliyay inaanu qorno buugaag si markaanu ku fikirnayn badan inaanu bulshadan wax u gudbino naadiga akhriska qoraalka hadda ma soo noqdo waxaan ka ahay xoghaye waxaan la shaqeeyaa waaxda maamulka iyo maaraynta waxaan kula talin lahaa dabcan qof kastaaba oo bulshada ka mid ahi walaalkiisa ama saaxiibka ahaado ama walaalkii ruumiba ahaado waxbuu dheer yahay waxa uu dheer yahay in bulshada u soo bandhigaan lana shaqeeyaan hadda wadaba wadada ka fududahay iyo sida ugu soo bandhigi lahaayeenba carruurtan aadka u daada yar ayaa ka mid noqonaya carruurta aadka u dadaashay isla markaasna leh himilooyinka sare Mustafa Cismaan magaalo telefishinka qaranka Soomaaliland magaalada Ceergaabo